الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كسو دواد إنجنير عبد الدريس إن تيفيك شانل أتوكو بارتين عشرو مادوينك علمي حسابات وإذين حسيقليا وقيبة اللوات إحالنت إكزام بيبر 2019 مادر حساب تاه وحنقلينا قيبة حكتاء مقيبة اللوات استرقجل الكويشن إسكادو إليرا إن شاء الله أيان قلينا وحمريني وحصوح على النباتين سؤال وملتبر جزء وحنقلينا qaybta structural cohesionist-ka oo ka bilaabanaya su'aasha 22aad balse hadii aad tahay markii ku horeysay channel-keena aad soo booqato please subscribe gare share iyo like iyo comment in midna ka baqilin su'aasha 22aad ee ugu gudbeena ahna su'aasha 1aad ee qaybta structural cohesionist-ka wuxuu ku leeyahay su'aasha find the medium waxa soo saartay medium-ka datadan soo socoto data lagu siiyay datadan soo socota ayaa waxa laga rabaa medium-keeda inay soo saartay sidee loo soo saaraa marka medium-ka datada soo socoto datada maxaa la siiyay marka داتا نقرنا وحنا لسيه لبي توان وحنا لسيه تضبي توان وحنا لسيه 6 9 8 9 16 15 10 this data aya waxaan laga rabaa inaan soo saarno medium ka leedahay datadaas aan laga rabaa sidee medium ka datada lagu soo saaraa markii medium ka datada la soo saaraa mar walba waxa shardi ah in datada marka hore arrangement lagu sameeyo markii arrangement lagu sameeyo next waxa la ogaanayaa location of the medium meesha medium ku dhaco next markii medium ku fuudaa in la ogaado marka waxa sameeyneena step koowaad waxa raadineyna waxa sameeyneena arrangement datada waa habeeyneena oo kan yara ka bilaabeyna waxa ugu yar lixa ugu yar waxa ku xigo sideeda ku xigto waxa ku xigo sagaal ku xigto waxa ku xiga sagaal kale waxa ku xigo 10 waxa ku xigo 12 waxa ku xigo 15 waxa ku xigo 16 waxa ku xigo 17 marka hore datada waxa ku sameeyney arrangement waa habeen next waxa sameeyneena waxa raadinayna location of the medium meesha medium ku dhaco location of the medium marka waxa lagu soo saaraa n plus 1 oo loo qaybiyo 2 n waxa waa number of observation datada inta ay ka kooban tahay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ay ka kooban tahay marka position of n waxa ku bedelnayna 9 lagu daray 1 loo qaybiyo 2 9 marka 1 ku darno waa 10 divided by 2 marka dhaanana waxa waa booska shanaad ayuu medium ka dhaca marka booska shanaad nambarka ku jira waa 1 2 3 4 5 nambarka booska shanaad ku jira waa 10 sidaa daraadeed medium ka datadan soo socoto waxay noqonaysaa medium ka datadan waxay noqonaysaa 10 ayay noqonaysaa waana waxaan u maleynayaa su'aashaasi inay isla fahmayna waa su'aasha 22aad waxaan u gudbayaa su'aasha 22aad su'aasha 22aad okay waxaan u gudbaynaa su'aasha 22aad su'aasha 22aad wuxuu leeyahay su'aasha 22aad wuxuu leeyahay find the area of triangle find the area of triangle soo saar badka saddex xagal whose side is r kaasoo dhinacyadiisu ay kala yihiin dhinaca koowaad oo a da ah waa 4 cm dhinaca labaad oo b da ahna waxa waaye waa 3 cm dhinaca saddexaad oo c da ahna waxa waaye waa 5 cm marka triangle kan saddexdan dhinac leh ayaa waxaa laga rabaa area-diisa inaa soo saartid sidaan ognahay markay triangle area-diisa la soo saarayo in form 4 waxaa baran lagu weeyey mar waxaan la siinaa laba dhinac ee xagasho u dhaxeeyso waa soo barna qaabka loo soo saaro marna waxaan la siinaa saddexda dhinac ee triangle-ka haddii saddexda dhinac ee triangle-ka lagu siiyo area of triangle waxaa la adeegsanayaa by Heron's formula heerkii waxaa la Heron ayaa la adeegsanayaa oo kaasa ku xalineyna marka Heron's formula wuxuu ahaa area of triangle waxaa lagu helayay square root of waxaa ku helayay s oo ku dhacsan s minus a oo ku dhacsan s minus b oo ku dhacsan s minus c area sidaas lagu soo saaray sidaa daraadad marka anaga s waxa waa semi parameter waay semi parameter ka marka waxa waay waa wadarta dhinacyada la isku daray oo laba loo qaybiyo marka step ka koowaad waxa sameynaya waxa soo saaraya semi parameter ka oo waxa ku soo saara a plus b plus c divided by 2 oo ah dhinacyada la isku daray oo laba loo qaybiyo waxay la mid tahay marka dhinacyada waxa haysana 4 lagu daray 3 lagu daray 5 divided by 2 marka isku darno 4 3 ku darno waa 7 5 ku dar waa 12 divided by 2 waxay noqonaysaa marka s waxa haysana 6 haysana marka maadaama s ah haysana 6 cm waxa raadinayna marka hadda next step s minus a s minus b s minus c waxaan ka hormarayaa marka hore inaan raadiyo s minus a s minus a muxuu noqonayaa s waa haystaa waxaa haystaa 6 cm a-na waxaa la siiyay 4 cm 6 marka 4 ka jarmay qowaa waa 2 cm sidaa daraadeed f minus a waxa waa 2 cm okay s minus b muxuu noqonayaa s minus b wuxuu noqonayaa s waxaa haystaa 6 b waxaa haystaa 3
marka kala jar waxa waa 3 cm waa sidoo kale s minus c muxuu noqonaya s minus c s waxa haysta 6 haysta 6 laga jaray c waxa haysta 5 6 marka 5 ka jar waa 1 cm sida daraadeed waxa soo saaray s waa soo saaray s minus a waa soo saaray s minus b waa soo saaray s minus c waa soo saaray toos ugu bedelayna marka sida daraadeed formulada sidaan ay noqon doonta oo toos ugu bedelayna waxa leenahay area waxa la mid tahay square root of s to waa haysana waxa haysana 6 cm oo ku dhacsan sidoo kale waa haysana s minus a waxa soo saarnay 2 s minus b waxa soo saarnay 3 s minus c waxa soo saarnay 1 inta marka isku wada dhufano waxa noo soo baxayo sodon iyo 6 xidid ka saar area triangle ku noqonaysa 6 cm square ay noqonaysa area of this triangle waa 6 cm square waxaan u maleynayaa su'aashaasi ina fahmay ayaan u maleynayaa waxaan u gudbayaa su'aasha 23aad su'aasha 23aad muxuu leeyahay okay su'aasha 23aad muxuu leeyahay 7 calculate waxa xisaabisaa 7 permutation 2 7 permutation 2 xisaab 7 permutation 2 seegu xisaabinayna waxa leenahay waa fudud tahay waxa haysana 7 permutation 2 si fudud short ticket ama short try ga mareyna wada dheer ma mareyne waxa sameeyneena waxay la mid tahay leenahay inta waxaanu taala labo labadan inta taala waxay ii tilmaamaysaa in laba number la isku dhufanayo labada number la isku dhufanayna numberka ugu horeeya uu yahay 7 numberka ku xiganaya waa 7 numberka ka hooseeya oo ah 6 7 markii 6 lagu dhuftana meeqa waa waa 42 sidaa daraadeed 7 permutation 2 waxay leeg tahay 42 marka la aan ku celiyo waxaan dhahnaa labadan waxay noo tilmaamaysaa in laba number la isku dhufanayo oo numberka ugu horeeya uu yahay 7 7 lagu dhuftay numberka ku xigana muxuu noqonaa waa numberka 7 ka hooseeya oo ah 6 jawaabtu waxay noqonaysaa 42 haduu meesha 3 ahaalaha 3 number la isku dhufanayo haduu 4 yahay 4 number la isku dhufanayo numberka mar walba intii wuxuu ku tilmaamayaa inta number la isku dhufanayo waxaan u maleynayaa su'aashaasi inaa isla fahmin waa su'aasha 23aad waxaan u gudbayaa su'aasha 42aad su'aasha 42aad wuxuu leeyahay su'aasha 42aad wuxuu leeyahay su'aasha 42aad wuxuu leeyahay evaluate waxa qiimeysaa ama waxa soo saartaa integration 3t cubic minus t square dhammaan waxa ku dhacsan dt sidaa daraadeed way fudud tahay integration-ka ka saarayna sidee ugu saarayna waxaa leenahay saddexdan waa constant soo qaado horta waxaa samayn karaa mar walba maadaama sidaan ay tahay integration waa u kala qaadi karaa oo waxaa sameyna 3t cubic kaligeed integration ay gelin karaa oo saana dhigi karaa waxaa dhigi karaa integration 3t cubic dt raasan calaamad u dhexeysa maxaa waay minus u dhexeysa sidoo kale t square kaligeed integration ay gelin karaa t square dt marka dt gudaha ku furan marka maxay uga baxdaa kan nambarkan 3 waa constant t da soo qaado baawarkeeda meeqa waa 3 waa 3daas hala ku dara waxay noqonaysaa 4 4tiin hoos u qaybi minus ay u dhaxeeyso t square t da soo qaado baawarkeeda 2 waa 2daas hal ku dar waa 3 3diin u qaybi balaas waxa raacsiinaya c oo constant ah marka sidaa daraadeed integration ka wuxuu noqonayaa sidaas uu noqonayaa waxa sameeyay waa u kala qaaday integration kana gudaha ku furay waxay noqotay 3t cubic dt minus ay u dhaxeeyso t square dt kan waxay ugu baxday 3da waa soo qaatay tiida waa soo qaatay baawarka 3da hala ku daray 4 ay noqotay 4tiin hoos u qaybiyay minus ay u dhaxeeyso t waa soo qaatay baawarkeeda la waa hala ku daray 3 3na waa u qaybiyay balaas c aan ahay sidaas ay marka ugu baxdaa waa su'aasha 24aad waxaan u gudbayaa marka su'aasha 25aad su'aasha 25aad su'aasha 25aad ayaan u gudbaynaa question 25 okay su'aasha 25aad muxuu leeyahay su'aasha 25aad maxay leedahay su'aasha 25aad waxay leedahay show that waxa fiirisaa in 1 plus sin 2 theta ay la eg tahay cos waxaa lahaa sin theta oo lagu daray cos theta whole square intan inay la eg tahay cadeen markaasa waxaan leeyahay labadan dhinac inay isla egyihiin la rabaa in la cadeeyo waa identity labadan identity marka hadba dhinaca ku haboon in la furfuro aa la soo qaadanaa labadan dhinac kan waa left hand side waaye kanna waxa waa right hand side labada dhinac left hand side ka right hand side ka keeba ku haboon in la furfuro marka anaga fiirnaad waxa ku haboon right hand side ka ku haboon waxa soo qaadanaa marka right hand side ka oo ah waxa soo qaadanaa sin theta oo lagu daray cos theta whole square soo qaadanaa kana furfura marka si uu furfura waxa la yahay sin lagu dhuftay sin sin kana lagu mar isku dhufanaa waa sin square theta plus waxa la yahay sin
cos theta ku dhufa calaamadan plus ta waatana mid inta taala waay sin theta waxa ku dhufata cos theta waxa noqonaysa sin theta cos theta labadan gadaal ugu dhufu waa 2 sin theta cos theta plus plus kas waxa waa plus kana la umar isku dhufte ay cos square theta kan la umar isku dhufu waa waa cos square theta marka waxa leeyahay labadan square kis aad sin square theta plus cos square theta waa is aadiye kan sidii soo qaadana 2 sin theta cos theta sidii soo qaadana kadib sin square plus cos square waxa jir jirid ay identity dhig jiray wadarta laba jibaarka sin iyo cos waa 1 sida daraadeed sin iyo cos laba jibaarkooda xagal walba lagu siiyo waa 1 wadartooda waa inta inta waxay noqonaysaa marka 1 ay noqonaysaa plus 2 sin theta cos theta waxa lay keenay sin 2 theta lay keenay marka waxa noo soo baxay marka aan furfurnay right hand side left hand side aan noo soo baxay sida daraadeed meeshaan waxa ka cad in right hand side uu la mid yahay left hand side inuu la mid yahay meesha ka cad sida daraadeed identity haddana la weydiiyo show dadka aha waa cadeenay waxaan gudbeynaa su'aasha 20 ilaa 1 su'aasha 20 ilaa 1 wuxuu ku leeyahay su'aasha 20 ilaa 1 wuxuu ku leeyahay su'aasha 20 ilaa 1 wuxuu ku leeyahay What is the gradient? What is the gradient of the line? Waa maxay gradient ga xariiqda? 3x - 2y = 6. Gradient ga maxaa waa? Waa slope ala jeeda. Gradient minus slope. Waxaa laga rabaa xariiqda isla egtiisu intaan ay tahay gradient geeda laga rabaa. Line kaas oo equation ka sameeyay sidaan u yahay slope kiisa laga rabaa. Si u soo saarina marka sidaan ognahay equation of the line markii laga hadlayo waxaa jira standard form qaab ay u qoran tahay. Marka equation kan la siiyay qaabki standard ka ah ayaa naqaan ay u qorina. Oo waxaa leenahay equation kan waxa u qorina qaab noocaan oo kala ah oo ah y equal mx plus b saano kala u qorina qaabkaas oo kala u qorina. Marka qaabkaas kala u qorno mt slope ku waakana automatically hore ka soo qaadan karnaa marka waa habeenayna marka hore waxa leeyahay minus 2y dan xagga u wareeji intana plus 6 sa taala inta u soo wareeji waxay noqonaysaa marka 3x plus 6 inta dia u soo wareeji waa minus 6 equal minus 2y dan xagga geena waxay noqonaysaa 2y kadib waxa leeyahay marka si loo helo y meel kasta 2 u qaybi oo dhinac walba 2 u qaybi 3x kan waxa u qaybinaya 2 minus 6 waxa u qaybinaya 2 2y waxa u qaybinaya 2 2 iyo 2 isla baxayaan y dan inta iska keen y waxay la mid tahay inta waxaa ka soo haraya 3 over 2x minus 6 labo qaybin waxa waa 3 sidaa daraadeed slope waxa u qornay equation marka standard form qaabka u qornay qaabkan oo kale u qornay slope ka automatically wuxuu noqonayaa 3 over 2 sidaa daraadeed the slope of this equation ama the gradient of this line wuxuu noqonayaa 3 over 2 ayuu noqonayaa waxaan u maleynayaa su'aashaasi ina isla faan waa su'aasha 20 iyo 5aad 20 ilaa 1 su'aasha 20 iyo 7aad waxay leedahay su'aasha 20 iyo 7aad waxay leedahay su'aasha 20 iyo 7aad su'aasha 20 iyo 7aad marka u gudubno waxay leedahay su'aashaasi wuxuu ku dhahay find the shaded area waxa soo saartaa shaded area da the side of ala is that area given the side of the square is 20 cm macnaha waxa lagu sii square noocaan oo kala oo qaabkan u yaala lagu sii this square marka ayaa waxa ku dhax jiro circle aku dhax jiro circle square ga waxa ku dhax jiro circle oo sidaas u yaala ku dhax jiro square ga waxa ku dhax jiro circle waxa ku dhax jiro circle aku dhax jiro square ga this circle aku dhax jiro waxa laga raaw marka shaded area lagu sheegay marka waxa waa area da intaas shaded ka ah ee la madoweeyay ayaa laga raaw badkeeda inta ay tahay shaded ka intaas waa shaded area marka lagu dhahay meelaha si yar oo la madoweeyay area-deeda ma qawaa inta madooda ah shaded ka ah ma qawaa area-deeda ayaa laga raba waxa lagu sii marka dhererka square ka 22 cm lagu sii square kan square ka sida loo yahay 4 dhinac isku mid waa sidoo kale dhererka square kaas waa lagu sheegay waxa laga raba marka shaded area laga sii loo soo saaraa laba area soo saareena marka koowaad waxa soo saareena area of square area of square waxa lagu helaa area of square waxaa lagu helaa square-ka area-diisa waa area wana isaga bixinayna waxaa lagu helaa s square oo ah dhinac lagu sii oo la square gareeyay s-ta marka waxaa lagu sii 21 square aa saarna marka 21 square aa saarno ama s square aa dhahno s square marka dhana ama 21 marka square saarno waxaa noo soo baxay 400 cm square waa area-da uu leeyahay square-ku waa area 1 next waxaa raadinaynaa area-da uu leeyahay circle-ka sida ogna circle-ku wuxuu leeyahay diameter waxaa isla mid ah dhererka diameterka
area waxaa laha radius ka circle ka soo saarnay hadda marka waxa heli karnaa area of the circle area of the circle waa area 2 oo bixinaynaa waxa lagu helaa by r square oo lamida area 2 waxa lamid tahay by waxa loo qaadanaa laatay laba loo qaybiyo 7 r na waxa waa 15 oo square saaran marka sameeyna marka oo 20 ilaa 7 oo qaybino ama marka hore 15 square gareynaa laatay laba ku dhufanaynaa 7 oo qaybinaynaa jawaabtu waxa noqonaysa marka جوابته حين قلنا ساسة دحبق الأفرتين لح دبعشان سيد دحبق الأفرتين يلح دبعشان سنتيمتر سكوير وحاسو صارني إيري دي سيركالك شادد إيري دي مركب حين قلنا سا إيري وان أو إيري سكوير أهلا جاري إيري تو أولا مدا إيري دي كوات مركب حايستا أو أفر بق الأفرتين يكو لغا جاري إيري دي لبادنا وسيد دحبق الأفرتين لح دبعشان لبادن إيري مركب أكل جرو جوابته حين قلنا سا لبادن إيري مركب أكل جرو وحانو صوب حايو سغاشني أفر dibicshan sagaashan iyo 4 dibicshan sentimeter square ay noqonaysaa waa shaded area ee lagu diray waa waxaan maleeynaa su'aashaasi ina isla fahan waa su'aasha ee 27aad su'aasha 28aad waxay noqonaysaa find the value waxa lagu dhaba soo saarta qiimaha integration negative 1 up to 1 x cubic dx ayaa laga rabaa marka integration kan marka secondary level la fiiriyo ardayda secondary level kuma lama arkin qarqood inay qaateen waa laga yaaba marka waxa rajaynaya insha Allah inaa ila fahmi doontiin xoga wax yar oo waxa ku jira xoga madaxadeega ku jira marka ila socda waxa sameeynaa horta function kale la siiyo cubic root waa cubic root marka la sawiraa in qaab noocaan u sawirmaa midan this is y axis kana waa x axis one x axis kana waxa waa y axis okay cubic root marka la sawiraa marka qaab noocaan u sawirmaa graph-kiisa waxa symmetric u ah oo kala baraayo origin-ka ayaa kala baraa marka area ay meesha la raadinayo kan waxa waa area above one kan waa area under one ama below one ma fahanta marka area-dan waa graph inta ka sareysa waa kan area waa graph inta ka hooseysa waa aad marka waxa lagu siiyay from negative 1 up to 1 lagu siiyay marka from negative 1 up to 1 la dhaho waxay noqonaysaa laba area inaa soo saar isku daarno saasay noqonay waa dhib badan tahay marka aan waxa qaadanaa labadan area buu isla egihiin kan waxa qaadanaa from 0 up to 1 qaadanaa waxa qaadanaa from 0 up to 1 integration ka marka iska bedela oo limit case waxa ka dhiga from 0 up to 1 ka dhiga x cubic dx dhaha waxaana sameeyna laba ku dhufanaa labada ku dhufanaa waxa ka keenay laba area isla eg uga fahantay marka laba ku dhufanaa kadib waxa leenahay intaan waxa la mid tahay 2 meeshan marka waxay ugu bixaysaa kan waa soo saari karnaa okay x soo qaado powerkeeda 3 waaye halku 4 halku dar waa 4 4 tii u qeybi limit kan waxa waa from 0 up to 1 adoo is dhibin maadaama 0 up to 1 lagu siiyay maadaama 0 up to 1 lagu siiyay qurxi meeshan horta marka hore waxaan sameeyaa 4 tan 2 dan hadii isku qeybiyo inta waxa ka soo baxaya half x power 4 ka soo baxay marka is dhibin x power 4 ka marna 1 lagu bedelnaa marna 0 lagu bedelnaa marka 0 lagu bedesho waa iska 0 soo wada baxaa marka 1 lagu bedesho waxa soo baxay 1 sida daraad toos ah 1 lagu bedelnaa waxa leenahay half x kubuskiis 1 power 4 ku bedelo 1 power 4 na 1 waaye jawaabtu waxa inoo noqonaysa marka waxa soo baxay half waa soo baxay waxaan u leenahay in isla fahannay wax kale ma sameeyin marka hadii aan soo dulmaro integration galeysi waa ujeeda function ka horta waa cubic function cubical function waaye qaabkaasa loo sawiraa waxaa symmetric u ah origin-ka ayaa kala baro laba area waa area waxaa la above the curve iyo area under the curve waa ama below the curve labada area way isla yihiin adan marka waxaa lagu sheegay interval negative 1 up to 1 lagu sheegay waxay tagay marka inaan laba area kala duwan soo saarta isku dadartin sidaa daraadda seesas u dhicin wada fudud oo isticmaalayna waxa leena intaan above ka soo saareyna waxa qaadanayna from 0 up to 1 above ka soo saareyna integration marka limit kiisa bedelina waxa leena 0 up to 1 x cubic dx laakiin laba ku dhufnaa laba waxa ka keenay laba area isla eg waa laba ku dhuftay kadib 2 kan aadi ugu soo saara x waa soo qaadanaa powerkiisa hal ku daraa waa 4 powerku hal lagu daraa nuqeybi limit kana 1 up to 0 waa marka marna 1 ku bedelo marna 0 marka intaan 1 ku bedelnay labadan waa isku fudayna inta laba qayb inta laba qayb meeshaan half x power 4 ay noqonaysaa oo 1 up to 0 ah marka marna 1 lagu bedelnaa marna 0 marka 0 lagu bedelo 0 soo baxaa marka 1 isaga bedelnayna 1 ku bedelo jawaabtu waxay noqonaysaa half ay noqonaysaa waxaan u maleynayaa inaa isla fahanno su'aasha
سؤاشة لبعتن إسديدات وحن قد بيا سؤاشة لبعتن إسجالات وحن قنسا هاد أرضي أياد لقد حورا they are 500 students in a school وحادكتو شم بقولوا أرضي أياد سكول لقتا if 90% of them had passed تدي سجال شم بقول كي بأي باسين in their maths حسابت إكو باسين وما حسابت انتحان حسابت إكو باسين وحالها how many of them had failed ما قاعد لعده سكول كان وحادكت قويدها شم بقولوا أرضي شن تبقولوا أرضي سجال شم بقول كي بانتحان حسابت إكو باسين ما قاعد لعده الغلا marka boqolkiiba inta dhacda ma qawa sagaashana day baas 10 boqolkiiba dhacda markaas waxa la yahay 10 loo qaybiyo boqol lagu dhuftey 5 boqol 5 boqol lagu dhufana marka laba eber iyo laba eber isla baxayaan 15 shan qof marka ma qawa konton arday ayaa dhacday waa konton arday ayaa dhacday sidaas ay noqonaysa marka waxa raadinaya inta dhacday 5 boqol lagu dhufaneysa su'aashu igtu wuxuu ku leeyahay evaluate waxa qiimeysa 3 plus 2i oo ku dhacsan 3 minus 2i su'aashu igtu wuxuu ku leeyahay evaluate waxa qiimeysa evaluate waxa qiimeysa 3 plus 2i oo ku dhacsan 3 minus 2i okay maxaa sameeynaa waa special product ee leh 3 3 ku dhuf waa 9 plus minus ku dhuf waa minus 2i 2i ku dhuf waa 4i square marka i square ka bedelayna 9 minus 4 i square waa negative 1 9 minus minus ku dhuf waa positive 4 isku dar meeqa waa 13 ayaa noqonaysa su'aal sadri koowaad wuxuu ku dhahay if a equal 3 b equal minus 2 what is the value of waxa ku dhahay hadii a ay la mid tahay hadii a ay la mid tahay hadii a ay la mid tahay 3 b na ay la eg tahay minus 2 waxa qiimeysa a square plus 3ab plus minus b square tan qiimee way fudud tahay this position ka a waxa lagu bedelnaa 3 oo meesha a la 3 ku bedelo square asar plus 3a da booskeeda 3 ku bedelo b da booskeeda minus 2 ku bedelo minus b da booskeeda minus 2 ku bedelo square sa inta waxa ka soo baxay 9 3 hadii la square gareeyo 3 3 ku dhufo 9 waa 2 ku dhufo waa minus 7 8 minus inta 2 minus 2 hadii la square gareeyo waa 4 labada markii la kala jaro minus 9 minus 4 isku dar markii minus 9 iyo minus 4 markii la isku daro labadana kala jaro minus 9 waa minus 4 ku dar waa minus 13 ama minus 13 waxaan umalaynayaa su'aashaas ina isla fahmay su'aashu sadan labaad wuxuu leeyahay express waxa muujisa sin sagaashan sin sagaashan express waxa muujisa sin sagaashan degree oo ku dhacsan sin sodon as product ahaan muuji marka waa ognahay product sam identity wuxuu ahaa laba sin isku dhacsan hada aragtid waxa loo furfuraa laba cos half ka horumarinayna waxa u furfureyna laba cos u furfureyna angle ka mar waa la kala jaraa sagaashan laga jaray sodon marna waa isku daraa sagaashan lagu daray sodon calaamadana waxay noqonaysaa inta waxay noqonaysaa plus ay noqonaysaa oo angleska mar waa isku daraa mar waa kala jaraa marna waa isku daraa calaamada laakiin waxa waa minus waa calaamadana waxay noqonaysaa minus okay marka sameeyna intaan half cos sagaashan sodon ka jar waa 60 degree minus cos sagaashan ku dar waa 120 sida daraadeed product sidaas ayuu noqonayaa su'aashu sodon iyo saddexaad wuxuu ku dhahay write the complex number waxa qortaa complex number kan soo socdo write the complex number complex number kan soo socdo wuxuu ku dhahay 2 plus 2i as polar form polar form markii loo qoraayo waa in sida loo qoraa laba z equal r cos theta plus i sin theta sidaas in loo qoraa laba marka sidaas marka u qoreyno waxa shardi ah inaa haysano r iyo theta marka hore r soo saara r waxa lagu soo saaraa a square plus b square marka r waxa la mid tahay a waa taqaana nambarka ugu horeeya a waa kana b waa 2 square plus b waa 2 square r waxa 2 square plus 2 square waa waxa ka soo baxay 8 8 waxa loo kala jibinayaa 4 times 2 4 ka saar r waxa noqonaysaa 2 radical 2 r waa soo saaraa okay theta maxaa waa theta waxa ku helayna tan inverse b loo qaybiyo a marka tan inverse soo qaado b waa haysata 2 waa haysata a na waa 2 tan inverse 2 2 qaybi marka ma qowa 1 1 waxa leena tan goor may wantahay waa marka la joogo 4 iyo 5 degree sida daraadad theta waxa waa 4 iyo 5 degree sida daraadad marka polar form wuxuu noqonaa z equal r waxa soo saarnay 2 radical 2 oo ku dhacsan cos theta waxa soo saarnay 4 iyo 5 degree plus i sin theta wili waxa waa 4 iyo 5 degree as polar form marka loo qoro sidaas ay u qoranta su'aashu ugu dambeeyay sabdina afraad wuxuu leeyahay if we throw hadii aan tuurno if we throw hadii aan tuurno if we throw hadii aan tuurno
two dice level of ladu find the probability of getting an even number so sir and if we throw a dice adiya turn hal of ladu find the probability of getting an even number wa ma probability getira dhaman lo heli ka la fladu markay la turu lix wiji u dhaca sida ognahay 1 2 3 4 5 6 marka hal fladu wa la ture simple space ku xino qonaysa horta wa lix wa number of simple space inta ay ka kooban tahay wa number of infinity waxa wa tira dhaban laga raba meeqa dhaban ku jirto laba oo dhaban afar oo dhaban lix oo dhaban saddex dhaban ku jirto probability infinity oo dhaban lagu heli karo wuxuu noqonaa number of infinity loo qaybiyo number of simple space number of infinity meeqa waa saddex number of simple space waa lix saddex kor u qayb waa hal hoos saddex qayb waa laba probability lagu heli karo tira dhaban wuxuu noqonayaa half su'aal soo dhana shanad wuxuu leeyahay su'aashu ugu dambeysa oo soo dhana shanad wuxuu leeyahay evaluate waxa qiimeysa lim x approaches to negative 3 x square plus x minus 6 divided by x plus 3 sida loo qiimeeyaa macna sida ogna hadii aan ku bedelno minus 3 dan hoos waxa soo baxay 0 anaga hoos 0 ka ilaalinayno waxa sameeyneynaa out technique isticmaalana qaybta core factorization ku sameeyneynaa qaybta core factorization ku lagu sameeyaa waxa leenahay focus kan yara soo qaadanaya teeramka ugu horeeya waxa gelinaya focus kan ugu horeeya teeramka dambana focus ka dambo markaasa waxa dhaca x square waxa ka imaatay x oo ku dhacsan x lixna waxa ka imaatay 2 oo ku dhacsan 3 maadaama inta ka jarid ee taalo calaamada inta taala nambarka weyn oo 3 daa siinayna nambarka yarna wuxuu qaadanayaa negative kor marka waxa ka soo baxay sidaan ay noqonaysaa lim as x approaches negative 2 kor waxa ka soo baxay x iyo negative 2 x iyo negative 2 oo ku dhacsan x iyo positive 3 x plus 3 divided by x plus 3 waa u qabsana marka labadaba isla baxayaan limit ka wuxuu noqonayaa lim as x approaches negative 3 x minus 2 oo noqonayaa hadda waxa sameeynaa direct substitution toos ah u bedelina waxa leenahay negative 3 meesha x ku bedelo inta waxa ku yaala negative 2 marka la isku daro meeqa waa negative 5 limit ka function kaas wuxuu noqonayaa negative 5 waxaanu malaynayaa intaas ina isla fahmi halkaan waxaan ku soo gabagabeynayna imtixaankii 2019 qaybtiisa labaad ayaan soo gabagabeynayna waxaan gudbeynaa 2018 haduu ilaahay raaxo insha Allah balse hadii aad tahay markii ku horeysay channelka asoo booqatay bilay subscribe garee share ilaak iyo comment midna hanaga baqiilin wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.